haddaad hindistood habayso wixii horumareed samayso hubaal waad gaaraysaa halkuu hamigaagu yahay hadday tusmadaadu toosto wixii baylahee hadhaaya hankaagu haraadsha maalmo hor alle waad hanan kartaa بسم الله الحمد لله اللهم هذا محمد بأمان مدنتي ذي نبتقرين حديث كركنات ولا ريال مقعيق وحاوي جامع عبدي waxaan marti ku ahay barnaamijka la yiraahdo wixii la hadiyay hankale mowduucan jecelahay wax ka yiraahdo hadii la yiraahdo wuxuu noqonayaa mas'uuliyadda qofka waa maxay mas'uuliyadda saaran qofka bini'aadamka ama shakhsiga sidoo ognahay ilaahay wuxuu kaga hadlay aayado quraan oo badan baa ka soo arooray sidoo kale waxaa jiray xadiis badan oo ka soo arooray rasuulkeena calaysalaatu wasalaam oo in badan laga hadlay mas'uuliyadda tusaale hada soo qaato ilaahay wuxuu yiri adduunyadan waxaan u diyaarinay bini'aadamka si ugu noolaado kadibna waxaynu waan u dhiibnay oo mas'uul ayaan uga dhignay alxamdulillah kadib waan u sakarnay ilaahay waa mahad iskale sidoo kale rasuulkeena waxa uu yiri qof kasta waa mas'uul waxaan mas'uul ka yahay wixii la raaciyay waxa jira hadaba mas'uuliyad bulsho mas'uuliyad kooxeed iyo mas'uuliyad shakhsi ama qofeed haddii uu nimaado mas'uuliyadda qofka runtii waa mid aad u fara badan oo ballaaran haddaan tusaaleeyo 7 qodob oo muhiim u ah qofka bini'aadamka inuu ogaado in 7 qodob uu mas'uul ka yahay runtii maaha mas'uuliyadda qof markaan leeyahay waa 7 qodob inay mas'uuliyaddu 7 qodob quraacdo tahay laakiin mid aad fara badan laakiin 7daas ma tusaale u soo qaadan karaa 7 qodob tirabaha intix ahaan aynu ku tusaaleeyo wuxuu yiri marka hore arwaaxda iyo nafta la isku aaminay marka xigana ehelkaaga iyo agagarkaad joogto marka xiga asaagaaga iyo aynigiyo loodka marka xigana aradkaaga iyo marka xigana ummadaada iyo aradka ciidaada marka xigana asaaska iyo dhaqan awowgaaga marka xiga afkaad leedahay iyo asalka diintaada marka xiga adduunka oo dhan iyo uumiyaha noolba 7 qodob ee soo sheegnay ka bilaabata naftaada kuna dhamaata adduunyada oo dhan waa tusaalaha ugu fudud ee ka soo qaadan karno mas'uuliyadda saaran qofka bini'aadamka hadaba waxaan niri waxaad mas'uul ka tahay naftaada waxa ugu weyn ee mas'uulka aad uga tahay waxay tahay inaad ka badbaadiso naarta iyo dhibaatooyinka shaydaanka kuna hogaamiso dariiqa xaqa ilaahay ku jaaxay adigoo markaas raacaya kitaabka quraanka iyo sunnaha nabiga maadaama nahay dad islaama 100% mas'uuliyadda ugu weyn naftada hadaad asalaad oo fin weydo tukan weydo cibaadada sameey weydo naftada mas'uuliyaddeeda aad qabtay waayo waxaad ka badbaadin weyday oo kaliya waxay tahay naar baad u horseeday naftaada mas'uuliyaddeeda waad qabtay sidoo kale qoyskaaga waxaad mas'uul uga tahay inaad u samafasho adeeg bay ka mudan yihiin waalidiintaadu markasta waa inaad u adeegto ubadkaaga waa inaad u adeegto xaaskaaga ama siigaaga markasta waa inaad u adeegto يعني markasta waa inaad u heelanaato u samafasho oo u dhidido yani talabaad waxay noqonaysaa inaad u hogaamiso dariiqa wanaagsan oo markasta ka hortagto ama ka badbaadiso shaydaanka iyo shartiisa ilaahay naga badbaadiyo dhamaanteeba sidoo kale waxaad mas'uul uga tahay waxa la yiraahdaa asxaabtaada ama dadka aad isku ayniga tihiin waxay tahay waxa weey inaad noqoto tusaale wanaagsan iyo hormuud ay uga daydaan samaha iyo wanaaga tusaale anigu hadaan ahay qof dadaal badan qofka aniga saaxiibkayga wuxuu noqonayaa qof dadaal badan way markasta uu ila hadlo markasta uu arko anoo dadaalaya asaguna oo hubaalinu markaa noqon doono qof dadaal badan oo firfircooni badan ay ku jirto laakiin hadduu markasta arko anigoo caajisa waxba qaban karaynin oo iska hurda malaayacni isaga fadhiya
isaguna sidaas oo kale uu noqonayaa wax badan ma sameyn karo qof kastaana saaxiibkii ayuu u eegaadaa marka saxaabta waxaan mas'uuliga tahay iyo madadka isku aaniga tiin inaad u noqoto tusaale wanaagsan oo ay nolosha ku daydaan ama markasta ay hiigsadaan haddaan u nimaadno dhulkaaga iyo dadkaaga maxaad mas'uuliga tahay dhulkan aniga u dhashay dadkan aniga ka dhashay awoodda ay sugayaan marka laga hadlayo waliba dhalinyarada waa awoodda ugu weyn ee ummadi leedahay ama dhul leeyahay adigoo ah ummadii awoodii ugu badnayd ee dhulka iyo dadkuba ay sugayeen waxa mas'uuliyadaha marka la soo qaado dhulka iyo dadka ka saaran aad bay u tiro badan yihiin mid uun haddaan ka soo qaato waa inaad u horto maskaxdaada iyo muruqaaga markasta waa inaad ka fikirto maxaad dhulkaaga ku soo kordhisay maxaad dhulkaaga u qabatay maxay ummadaadu mustaqbalka kugu xasuusan doonaan maxaad jiilka kaa dambeeya uga tegaysaa wana maskaxdaada ka fikirto wana muruqaaga u horto dhulkaagi maaragtay sida u tacbi lahayd aad waqti geliso tusaale soo qaado dadka caalamka ee wax bartay ee dadkaagana isku eeg xageed maanta taaganta bulshada mas'uuliyadda ka saaran bulshadaada ama dadkaaga iyo dhulkaaga waxay tahay inaad u horto muruqaaga iyo maskaxdaada kuna maalgeliso sidoo kale mas'uuliyadda ka saaran dhaqankaaga ama dhaxalkaaga waxay tahay qofba qof buu wax dhaxalsiiyay ayuu uga tagaa waxa kii abwaan lahaa waxa saadka uga taga kii hore u sagootiyay qof kastaaba qofka ka dambeeya qofkii ka horeeyay wixii uu lahaa ayuu isaguna qaadanaya waxa laga yaabaa maanta inaad garanaynin dhaqankaaga qaybo badan oo kamid ah ama mid dhif iyo aqliil si yar u sii gargaranayso kuwaasi haddii ay noqdaan in adigu aanad maaragtay aanad raadin oo baaritaan ku sameeynin maxaad u malaynaysaa ilmaha adigu aad dhali doonto isaguna ma garanayo adigii baa dirqa ku sii garanaya aabaha adigu intaad garanayso in ka badan buu garanayay laakiin asagu hadduu inku soo baray adigu waa inaad gudbiso mas'uuliyadda kaa saaran dhaqankaaga iyo dhaxalkaaga waxay tahay inaad markasta aad isku daydo in adigu aad barato oo aad garanayso oo aad ku dhaqanto iskuna daydo ilmahaaga iyo ubadkaaga si u bar lahayd u sii faafin lahayd si u sii jiritaankiisa u waaro haddii u nimaadno mas'uuliyadda kaa saaran afkaaga iyo diintaada diinta oo kale haddaan soo qaato waxaa mas'uuliyad kuwa ah oo waajib ah oo lagala xisaabtamaya waxay tahay diintaada ilaahay kuu soo dejiyay ee hadiyadda kaaga dhigay maad ku dhaqantahay haddaanad ku dhaqmin tan oo aanad mas'uuliyaddeeda maanad gudanin sidoo kale mas'uuliyadda kaa saaran waxay tahay inaad faafiso waxaa jira dad badan oo juhala oo hareerahaaga jooga ha ka fikirin markaan kuleeyahay dad badan oo juhala isku day jaarkaaga inaad ogaato salaad ma tukadaan qoyskani sidabay u dhaqmaan maxaa ka dhiman sid u caawiso diintaada waa inaad ku dhaqanto waana inaad faafiso sidoo kale afkaaga waa inaad ku hadasho oo aad barato oo dadkana isku dayda sidaasoo kale inaad faafiso dadka aad barto dad kale waayo markastoo afkaagu uu koro ama diintaadu fido waxaad helaysaa subcad ka badan tii hore waxaana gudanaysaa mas-uuliyadda adiga ku saarnayd haddaan u nimaadno qodobka 7 ee ah mas'uuliyadda ka saaran adduunyada marka hore waa inaad ku baraarugto mas'uuliyad inaad adiga adduunyada mas'uuliyad ka saaran tahay oo ilaahay adiga kuu dhiibay mar labaad waa inaad ka fikirto sida u horumarin lahayd una ilaalin lahayd una hogaamin lahayd dariiqa wanaagsan haddii aanad gaarin inaad bulsho hogaamiso waxaad gaartay inaad hogaamiso naftaada waxaad gaartay inaad hogaamiso qoyskaaga waxaad hogaamisay inaad gaarto bulshadaada waxaad hogaamisay inaad gaarto waxaad gaartay inaad hogaamiso sidoo kale adduunyadii baad joogtaa maanta intaas adigoo soo dhaafay waxa mas'uuliyadda koobaad ka saaran tahay adduunyada maxaad ku soo kordhinaysaa inaad ka fikirto adduunyada maxaad ku soo kordhisay waad ka tagaysaa maanta waa timiday berrina waad ka tagi doontaa adduunyada laakiin waxa muhiim ah inaad ka fikirto maxaad ku soo kordhinaysaa adduunyada joogta adigu ka fikir dadka waxyaabaha baahiyaha loo baahnaa xasuuso taariikhada soo dhaafay ninkii la oran jiray ninkii triga leerka sameeyay wuxuu ahaa nin qof bini aadan oo shakhsi adiga kula mid laga yaabo inaad ka wanaagsan tahay waa isagu wuxuu ahaa qof aan diinta islaamka haysan laakiin adigu waxaad og tahayba inuu ilaahay adduunyada mas'uul kaaga dhigay oo kitaabkiiba ku hor yaala xadiistii baad akhrisanaysaa aqoon baad u leedahay si fiican baad isku garanaysaa inaad sayidkii koomka tahay baad og tahay xasuusno inuu waqtigaas aanu leeri jirin laakiin isagu
isku daygiisa ilaahay sababtiisa ka sugo halkan uu yimiday xasuuso in waqtigeeda qaar aanay jirin dawo muxuu lahaa xasan ganay musiibada adduunyada iyada u macalina musiibada adduunyada iyada u macalina markuu leeyahay wax weyn waa inuu qofku baahida jirta ay keenay ay sababi karto in xal la helo mas'uuliyadaas ma adiga ku saaran oo ay tahay inaad ka fakarto haddaba haddaynu toddobada qodob halkan kaga nimaadno waxaa jirta sidee baan u gudan karaa xilkayga ama mas'uuliyadda saaran waxa ka horeysa inaad horta mas'uuliyadaada ogaato ad halkan ku qorato tira walaa anigu waxaan qof mas'uula maxaan mas'uul ka ahay waxa dibadna aad ku xajiso awood ma u leeyahay inaan guto inta badan waanu ognahay in mas'uuliyadna saaran tahay laakiin dhibka koobaad wuxuu naga haystaa waxaanan ogeyn inaan awood u leenahay tan inaan qabano taasina waa runtii mid in badan dhalinyaradeena dadkeena aad ugu soo noqnoqoto waxaas oo baahi imika loo qabo ay tahay imika in la helo muhiima waxa runtii jirtay sidoo kale toddobada qodob waa kuwa aad u muhiim ah in qofku ogaado si uu ugu dhaqmo markastana waxa ka muhiimsan inuu qofku mas'uuliyadiisa guto waxay ka bilaabataa shakhsigu inuu horta marka hore awoodiisa og yahay haddana ogeynba in lahay adduunyada mas'uulkaaga dhigay maba garanaysid wax halkaas shaqo ka bilaabi lahayd laakiin waa inaad ogaato awoodda aad leedahay maxay tahay maanta adigu maxaad awood u leedahay haddaad tahay qof ha eegin dowlad ha eegin koox ha eegin cid kale laakiin naftaadun kaliya la sheekayso naftaydanay maxaad awood u leedahay maxaad qaban karaysaa shakhsi baa tahay taasaan doonaya inaad isweydiiso kadibna aad raadiso sida dariiqii aad ku gudan lahayd xilkaaga mas'uuliyadda ku saaran waa mid aad u fara badan hawsha ku sugaysaana waa mid aad u fara badan lagaagamana baahna inaad seexato inaad sheekayso inaad maqaaxiyaha iyo hodheelada ku hasawdo laakiin waxaa lagaga baahan yahay inaad habeenii maalinba u tafaxaydato kuna dadaasho sidaad u gudan lahayd xilka ku saaran awooddaada oo kale haddaanad ogeyn waxaa jirtay maaso barbaarta dhulkayga la oran jirayo waqtiyada kamid aan sameeyey tudubciyo kamid haddaan xuso waxay ka hadlaysay awoodda adoo bawdiyo weyne maroodi ka buuran haddaad isku beerto inaad tahay biiq yar bilaahi tallaahi bigeys karsan mayse bal waxaa tahay qof weyn oo ilaahay awood siiyey oo maroodiga wax adduunyada ugu xooga weyn wayaan adigoo maroodiga alaga hadaad isku qaadato inaad tahay sagaarada keeda dhalaha aadka u yar waad noqonaysaa awooddaadu intaa may noqonaysaa awooddaaduna waa inta aad adigu aaminsantahay haddaad aaminsan tahay inaad noqoto qof adduunyadan oo dhan ay marti u tahay xilkeygana gudan karaya waad noqonaysaa waanad xilkeeg waanad noqonay gaaraysaa awooddaas waanad yeelanaysaa awooddaas waxaa jirta iyaduna mar aan tusaaleynayay qofka isagu isku haysta inuu yahay qof awood leh waxaa bini aadan adduunka ka buuxa adoo u bargaaban caqlina badankooda barkooda ka liita haddaad badankaaga adigu ku bogsiiso cid kuba barbaraysa inaan boqoroomin ogow budulkaaga balaaya ma gaadho bal cidku soo qabata ha la helo halkan maanta istaagto waxtaan anigu qof baan ahay ilaahay adduunyadana nu ii dhiibay anaa mas-uuliyaddeeda qaaday anaan tahay inaan kasoo baxo shaqadaadana bilow waad gaadhaysaa cidku soo qabanaysa iyo cid kula tartamaysaa ma jirtaba haddaad baabi'iso naftaada birayso boholo isku aasto anigu baran ma amaad beenayso boqorka hibadiisa anigu baran maayo buraanta ku saaran haddaad adigu awood leedahay laakiin aanad ogeyn qofnaba qofka kale kuugu dhow alla ma hooyada iyo aabbahaan ahaaba cidina ogaan mayso inaad awood leedahay haddaba marka hore waa inaad mas-uuliyadda ku saaran si aad u gudato aada ogaato awoodda aad leedahay waa inaad mas-uuliyadda ku saaran aada og tahay marka labaadna waa inaad og tahay inaad awood u leedahay dabadeedna waa inaad ku dhaqaaqdo in badan waxaanu ku celcelinaa anagu waxaan dowladeenu maaha dowlad wanaagsan dowladeenu waa dowlad caynkaana dhulkaygu ma qurux badna waxaan ognahay in dhulkayga xaq baan ku leenahay dowladana xaq baan ku leenahay laakiin taa waxaa kasii horeysa inaan ka fikirnana ay ka mudnayd inagu xaq xil baana saarane xilkayga ma gudanay dhalinyaro xilkana saaran aanu gudano kadibna aan ka fikirno xaqayaga sidaan u raadsan lahayn waxaa hubaala in qof kasta xilkiisa guta xaqu isagu soo doonanayo oo xaqu isagu u imanayo uu leeyahay aniga tan inteed filis in ka badan ma ku imanaysa haddaad xilkaaga gudato xaqaaga waad helaysaa waxa kusoo gabagabeynaya waa xilkayga gudano ilaahayna ha inoo fududeeyo mawduuca hadalka ugu dambeeyayna oranaya waxa uu yahay mar kasta iyo meel kasta hadhow iyo hadeerba u hiili hadiyayga han kale
ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa saaxiibadeyda qaaliga ee naadka u jecelahay barnaamijkayga saaciidaya waa shirkadda ATG oo leeyahay maasantiin Cabdisalaan iyo Caynab iyo Aisha oo hareerahayga fadhiya waxaan sidoo kale mahad celinayaa meherada quruxda badan ee fadhino waa Lalays Cafeteria oo leeyahay maasantiin idinkuna chance-ka siisaan bulshadeena waxaan leeyahay bulsho xilka aan gudano ilaahayna noo fududeeyo aad baad u mahadsantiin. Assalaamu calaykum.